tana waqtigii loogu talagalay shirka ay ku yimaadaan iyaga oo hawlo badan ay horyaaleen kana hormariyay oo hortabinta ka siiyay hawshaan maanta galmudug loo fadhiyo oo ku soo beegantay xilli ku habboon. Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo. Ulajeedadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ninna kama qarsoona marxaladihii la soo maray, qof walbana wuu la socdaa marxaladda maanta aan marayno. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqaynaa meesha dadka Soomaaliyeed maanta ay gaareen. Waxaa daliil u ah dhismihii iyo waqhtigii la soo baxshay iyo horumarkii dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed ee muddada uu maal gelinayay. Waxaa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhinno maamuuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxay ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin basayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Magaaladan oon ognahay in magaalo muddo badan khilaafaad siyaasadeed uu ka jiray, kala aragti duwanaan ay ka jirtay, ay tahay magaalooyinka marka la fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya xagga dowlad dhiska ugu dambeysay. Haddana dhismuhu daaraha iyo ma aha guryaha, ee dhismuhu waa dadka, dad la dhisay baa jooga oo awood u yeeshay in ay maareeyaan howlaha guud ee qaranka. Umadaan dhisantay waxaan ugu mahadcelinayaa hogaaminta madaxweyne Axmed iyo siyaasiyiinta la garab istaagay inay marxaladan cusub ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan si gaara galmudug ugu mahadcelinayaa dadaalka ay u galeen inay tooda xalliyaan, dariskooda oo Puntland ay wada hadal iyo wada xaajood la galaan, gogoshii qarankana ay dhigaan. Intaasba waxay muujinaysaa in ay yihiin dad u taagan inay qayb ka qaataan horumarka dalka ee maanta la tiigsanayo. Furitaankii shirka madaxweynaha ku filnaa, annaga waxaan cabbiraynaa keliya sidaan raalliga uga nahay in aan shirkan ka soo qayb galno oo taladiisa aan wax ka lahayn oo maanta aan u fadhinno oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadaan oo walwalka ka hayay mustaqbalka dhinaca doorashada ee laga gudbay. Dabcan walwalkaas mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa xaaladaha la jecel yahay iyo duruufta lagu jiro. Dabcan dalku muddo badan wuxuu ku taamayay in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20 sano aan ku soo dhaqmeynay oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas waqtigu uu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in la isugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato si meeshii la joogay aan dib looga dhicin. Nidaamka doorashooyinka kale ee qof iyo codka ahayn naftarkeedu waa tan maanta halkaana soo gaarsiisay oo 20 sano aan ku soo dhaqmeynay. Wixii wanaagsanaa ama adduunku u yaqaanay ma aha, laakiin waa waxna la'eg oo marxaladaha aan uga gudbayno oo aan hadda ku jirno. Waxaan u baahannahay marka dadka oo Soomaaliyeed oo dhan, madax iyo shacabba, inay mar walba ay qiraan duruufta la marayo oo xalka munaasabka ku ah ay isla rogrogaan oo meesha dadka u badan yahay gacmaha laysu qabsado. Dabcan waxa laga shaqaynaya waa siyaasad, kala aragti duwanaan baa imaanaysa, waxaa imaanaya masaalix kaleeto oo dee arrimo siyaasiya ka dhalan kara, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn maslaxadda dalka, midnimadiisa, horumarkiisa. Nidaamka federaaliga aan qabsannay waa nidaamka maanta kallifay inaan dhuusamareeb ku shirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto.
magaaladan waxaan ku nool oo maanta wada jooga dadkii soomaaliyeed qofi kama maqna. magaalo kasta oo soomaaliyeedna sidaasay u diyaar garoobaysaa inay soomaalidu oo dhan ay ku wada noolaadaan, ka ganacsadaan, martigeliso, gacmaha la isku qabsado. nidaamka federaaliga ma aha wax dadka kala geynaya, nidaamka federaaligu ma aha wax dadka aan horumarkiisa wadajir loo qabsanayn, waa shaqadii oo la kala qaybsaday. hadday taasi jir lahayn, maanta markaan axmed qoorqoor halka ugu nimaanno, hadda gacantaan ku dhegi lahayn oo shaqadaan la qabsan lahayn, waxaan quruxda badan ma soo baxeen, waayo wixii laysla wada maamulo foolxumaa ka soo baxda. marka waxaan rajaynayaa kala qaybsanaanta dowladaha ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waa wax iskabaya, waa shaqooyin ay laysu qabanayo, ugu dambeynna loogu adeegaya bulshada soomaaliyeed oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda wax loogu qabanayo. waxaan ku faraxsanahay kaftankaba aan ku dare meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa, marka waa horumar weyn oo la gaaray. taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray, annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa. waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay. waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada Galmudug, wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa oo annaguna aan ka dheehanayn idaacadaha iyo telefishinada, wanaag badan, dad u heelan, dad dadkooda ogol, dad israba. dadka haddaan loo tegin waa laysaga warramayaa. waxaa keliya Soomaali daawo ah waa inay isu timaadaay wada hadasha. aan wada hadalno waa aan heshiinno. waxaa daliil ugu filan Soomaalidu meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay kulankeennii ugu dambeeyey ee aan gaalkacyo ku yeelanay annaga iyo dowladda Galmudug. isbuuc ka hor howlo badan oo Galmudug laga waday waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo. dadka Soomaaliyeed haddii runtii isku sheegeen wax ka xunoo beena isku sheegayaan mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka la ismarin habaabinayo. waxaan aaminsanahay Soomaali waa kala shakisantaha weli, waa xaqiiqo jirta. waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho, inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan oosan been isu sheegin. siyaasaddan la iska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo. dalkeenna waa ku filannahay, dadkiisu dalkeenna waa ka badan yahay, degaanadeennu nolosha hadda ay ku nool yihiin waxay nagu noqonaysaa dembi. waad ogtihiin dalkii meelo yaryar baa ka iftiimaya, dalkii dib u dhac weyn baa ka jira. dadkiisii adeegyadii aasaasiga ma haystaan, noloshii aasaasiga ahayd ee ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka intii la iska daayo xataa rucbi bay ku nool yihiin iyo baqdin nabadgelyo ma haystaan. mas-uuliyad weyn baana saaran. waxyaabaha mararka qaybtood aan fiirinayno aan dhib iska dhiganno, dalkan qof kastoo madax u noqdo hadduu qaanuunka iyo nidaamka ku shaqaynayo de hawsha waaba lala qabanaya waa sahlanta. haddii madaxda inta hadda uu madaxweyne qoorqoor gartay markii uu talada ku guulaystay wartartankii waa dhammaaday, kaalay aan wax wada qabsanno. intaa hadday dhacdo oo maalintii tartanka uu dhammaado kii waagi muxuu ii fiiriyey iyo xaggee iga jiray iyo halkaa la galo, haddee hadalka fiicanoo ayaantan waqooyi ka soo baxo ila meeraysadaa lagu dhammaysanaya waqtiga, mana la kala badinayo runtii, ninba ninbu dabada haysanaya. marka waxaan qabaa inaan hore eegno aan dib aanan eegin. waa mahadsantihiin. waxaan rajaynayaa shirkani inuu noqdo shir taariikhi ah. waxaan rajaynaynaa in uu najixintiisu uusan ahayn shirkan iyo waxa ka soo baxee, najixintiisu ay tahay dadka Soomaaliyeed iyo siday u qaataan. waxaan aad u rajaynayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka oo halka fariin uga dilayaa, shirkan waa shaqo madaxda dowladda federaalka loo qabanayo. waa dowladihiinnii aad madaxda u ahaydeen, waa dalkiinnii dadkii mas-uulkayniga ahaa. waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa howlo ay rabaan inay inii fududeeyaan sidii dalka uu horey ugu socon lahaa. waxaan ku rajo weynahay
in dalku doorasho waqtigeeda ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, natiijo lagu wada faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay ay ka soo baxdo, dalkuna uu marxalad labaad ugu gudbo. Midda quruxda badan ee qof iyo codka ah waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idan ka dhigo, laakiin maanta ma bilna. Mar haddaysan bilnayn, wixii aan ka badin weynaan ka tashanno, aana aqbalno. Wixii aa haysatid baa la iimaansadaayo, wixii aan kari karno aan iimaansanno. Hadba inta aan kari karno waxaan ku rajo weynahay ambishanka badan oo runtii sida caalamku nala jecel yahay waa tixgelineynaa, laakiin tabarteennaan guureynaa haddii Ilaah idan ka dhigo. Waxaan beesha caalamka aan halka runtii uga dirayaa baaq oon ugu mahad celinayo muddadii dheerayd siday dadka Soomaaliyeed u garab taagnaayeen, siday qayb ugu ahaayeen, siday dadka Soomaaliyeed cagood ugu istaagi lahaayeen. Taageerada joogtada ah waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleetana waxaan aad u rajaynaynaa annaga ka xog ogaalsana wixii aan ka badin weyno inay nagula qancaan oo nagu garab siiyaan. Waxaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaaliya wareeriya dana kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aan dadka Soomaaliyeed keliya ku koobnayn, ee dana dhinacyo kaleeta ka yimaada. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay walaalahooda iyo saaxiibadooda waxay tarayaanna ay yaqaanaan waxa iyaga ay kala mudan yihiin oo istaraayaanna ay u caddahay. Waxaan runtii jeclahay inaan baaqo kaleeta u diro dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, filashada ballaaran ee galmudug laga filayo. Galmudug waxaa laga filaayo ninkii galmudug yaqaan wuu yaqaanaa. Waa dad wax walba kara. Wixii hore ay sameeyeenna wax fiicanna waa karaan. Hadda waana ka sugaynaa insha allah. Aad baan ugu kalsoonahay kartida iyo dadaalka. Markii hadda shirka la qabanaya waxaa lahaa war dhowr maalmood ma ku qaban karaan. Galmudug waxa ay dhowr maalmood ku badan tahay gelina ku filan, waana muuqataa maanta ka badan oo wanaagsan inay qabtaan. Aad baa u mahadsanahay.